مناسبات لغو علي مساري يي قدوميها عصوب ايميدو قادة لنيرادة بيش عبسيه عبد الفتاح إبراهيم حسن عشارة ايا وحا لغو قبتي مقالده مقدشو علي مسارك ايا وحا كسو قيب قلي حلبانك بيش كومة تلقولها شعبك عبد السمد معلن محمود سياسيين سراكيل عيدان اغا سميال حبناها ارور قادة لنيرادة ايا قيبها كالدوان بلشدة قار كميدا مسوليين تي يددك كلي اي كسو قيب قلي مناسبات ده aya soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha cabsiye iyaga oo sheegay in ay si wada jir ah ula shaqeyn doonaan kelimada dardaaran ah ayay goobta ka jeediyeen walaalkay xafitaah ibraahim ashara hal habaaraba inaan kuula darmo ah ee lagu amaani maaye yaa lagu wadaayn marka soo dhawow waxa masuul u noqotay oo aad rabtaa inaad hoggaamiso ninka gobolka jooga ninka caasimada jooga iyo ninka dibadda jooga dadkaan oo dhan ilaahay shantaan faro ilaahay ma simin qof kastaan dabeecadiisa la raacinaa ku wadid waxaan aaminsanahay dhul ballaaran iyo dad ballaaran ayuu dhalinyartooda gudoomiye u yahay challenge iyo caqabad badan waa jiri doonaan laakiin kartida iyo aqoonta aan ku malaynayo waxaan ilaahayna uga baryaynaa inuu mataqaanaye sida ugu habboon uguna qurxan oo uga soo dhalaali doono dumiyajtaaha tilmaamay laakiin tan ku daro nin xirfadii hoggaamiye looga baahnaa dhammaanteed ay u dhammaystiran tahay waaye kuleedii wixii ka khaldama ama wixii maaragtay ka dhinaadana intaanu dhalinyarada hoggaamiyaalaho ayagana aqoon loo xirfad loo eelkiisa u haystaa ayagaa dhammaystir doona annaguna gadaalaan ka afufi doona dabka insha allah ama hari doono waxaan ka arnaa maalinka xilka roojiyeyso gudoomiye baabuur leh akoonkiisa buuxina nooga tagtid inaa xaniyaaga fuushid oo aad dhalinyarada reer cabsi aad isku xirtid dhammaantood qof walbo qof qofar dadka looma qancin karo laakiin inta badan maxayta inaad programkaas dusha lagu saaray sida lagu saaray aad u qaadatid gudoomiye waxaa leenahay meel ever inaad ku dhiibno anaga waa ognahay meeshaa meel ka qurux badana ka rajaynayna annagana garabkaagaana insha allah waa mahadsantihiin gudoomiyaha dhalinyarada beesha cabsi cabdilfataax ibraahim xasan ashara oo munaasabada ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarka dhalinyarada beesha isaga oo dalbaday in lala shaqeeyo maanta waxaan u malaynaa guri cusub ah aasaaskiisa yagleynaynaa gurigaas cusub oo aasaaskiisa la yagleelayo dad badan hadda inta ka markhaati kacayeen guri aan dhagaxaantiisa diyaarsaneyn ciiddiisa diyaarsaneyn oo cidlo aha la ii dhiibay gurigaas cidladaa waxaa laga rabaa soo dhoodhooban oo ugu yaraan waxa ka dhiman jingada ee tahay ama rinjigi qabyo uu ka yah ugu yaraan inaan keeno laakiin cid iga aqbali doonta aysan jiri doonin meesha guriga lagu aasaaskiis laigu dhiibay inaan gaarsiiyo marka waxaan rajaynaya insha allahu tacaala inaan kasoo bixi doono oo ugu yaraan maalinta waqtigeeda lasoo gaaray oo ilaahay hadduu calfaan xilka wareejin doono aan wareejin doono madala markhaati katiin hortiin aan ku wareejin doono wax la taaban karo oo reer cabsiye aan u qabtay gaar ahaan dhalinyar reer cabsiye ayadoo jirto xildhibaan cabdilsamed macalin maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in gudoomiyaha uu kala shaqeyn doono wax kasta oo u fududeynaya howlihiisa shaqo waa jeclaan lahaa inaad soo gaarsiisid meesha anigu aan joogo matalaada aan joogo inaad soo gaarsiisid oo aad cabsiye midaysid kabacdi korsoo aadid cayr bari aad midaysid kabacdi aad korsoo aadid ood cayr midaysid oo aad u noqotid buddhig u noqotid macnihii waxa weeye waxay adigana sharaf bay ku tahay annagana sharaf bay noo tahay dadkaygana waxay u tahay sharaf iyo sumcad bay u tahay waxaan isugu imaanaynaa wixii ilaahay na faray oo ehelnimada ahayd isuguma imaanayno inaan dad dulminno waxaan isugu imaanaynaa inaan isgarabsanno inaan iska warqabno inaan maxaa la yidhaahda qofkayga dhibaataysan aan saacidno inaan beesha guud ahaaneeda kasoo jeedno aan u noqonno xudun u noqonno oo aan garab istaagno oo aan la noolaano oo aan la shaqaysano oo aan maxaa la yidhaha qeyb ka ahano yaan isu kaalmaysanayna saas daraaddeed qof kasta waxaa waajib ku ah in cabdifataax la garab istaago ilaahay wax kaaga rajeynaya guul annagana waan u tashanaysaa zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho